السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كنا وعن ونكسن دوا ضيال كسو دوا ذا قد بدأ وركينا ووين أو هل كان أريد كسو قد بن دون هدي بإيد مو إثيوبيا أو دكتي ورباهنتا مدى حبنان كهول قشا قدها دل كيدا مدوغا يوروب أو بلابي إنو كرابحو شقاليسا دل كي إثيوبيا كدي مركي أي سيحو ما تي حالة دل كا رئيس الوزراء أبي أحمد أو قوات كيستي إن أوسن مرن رئيس عسير دونين أوسن كتناسر دونين موقف كيسيها إن دلك أوسي حكومه محيي كوالا هلين رئيس الوزراء كوعينك دلك إيتوبيا إي حقايها أرما دبدا مريكانكا دولدا إيتوبيا أو كسو نقطي شروده فرضا بدنا إي كوحيرتي ودحا جودكا دحمري إيو تي دي إفتا dawadiyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan dawladda Itoobiya ayaa waxa ay mar kale ay u digtay warbaahinta madaxa banaann ee ka howlgalo gudaha dalka Itoobiya iyagoo oo ka codsaday amaba ku amray in ay san jiri doonin hadal amaba warbixinna ay u diraan telefishinada caalamiga kuwaasi oo inta badan lagu boonboorinayo xaaladda dalka isla markaasina laga sheegayo wax uusan ku sugnayn dalka dowladda Itoobiya ayaa door mar oo hore waxa ay ku celcelisay in warbaahinta madaxa banaann ay qayb ka tahay duminta dalka isla markaasina ay dhibaatooyinka ka jirto dalka Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan digniinahani ayaa waxa ay iimaanayaan iyaga oo laga cabsii qabo in warbaahinta madaxa banaann ee gudaha dalka Itoobiya in dhibaato fara badan ay la kulmaan kuwaas oo isku jira xarig iyo jirdil intaba warbaahinta ayaa inta badan dalka Itoobiya tan iyo inta uu san iman Abi Ahmed ayaa waxa ay ahayd mid hoos tagta dawladda isla markaasina aanan sheegi karin war ay san soo xaqiijinin wasaaradda war faafinta balse tan iyo inta isbeddelka uu imaaday ayaa waxa la dheehanayay warbaahina badan oo madax banaann kuwaasi oo si madax banaann uga shaqagalayay ama uga howlgalayay gudaha dalka Itoobiya midowga Yurub ayaa waxa uu bilaabay inuu kala baxo shaqaalihiisa gudaha dalka Itoobiya isaga oo ku amray shaqaalihiisa ka shaqeynaya gudaha dalka Itoobiya inay isdiyaariyaan isla markaasina bilaabay inuu kala baxo shaqaalihii ugu horeeyay arrimahani ayaa waxa ay iimaaneysaa iyada oo xaaladda dalka Itoobiya la wadoogyahay halka ay sii mareyso isla markaasina mar waliba ay TDF ta ay ku hanjabayaan inay gudaha u gali doonaan caasimadda dalka Itoobiya ma ahan midowga Yurub oo kaliya balse wadamo badan ayaa waxa ay kala baxeen shaqaalahooda kuwa badanna waa ay u digeen inaysan u safrin dalka Itoobiya kuwa ku sugan gudahaana waxa ay amreen in aysan ka bixin caasimada isla markaasina mar waliba istaanbay ahaadaan si markii xaalad ay adkaato ay u suurto gasho in halkaasi laga dhoofiyo xaaladda dalka Itoobiya ayaa sii cakirnaanayso iyadoo labada dhinac mid waliba uu yahay xaaladiisa midi ku taag ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed ayaa waxa uu ku adkaystay mowqifkiisa ahaa in marnaba uusan ka tanaasulaynin mowqifkiisa ahaa inuu sii maamulo dalka maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa saarnaa cadaadis kaasi oo u badnaa in uu banayo xilka isla markaasina wada xaajood dhammaystiran la wada galo ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaa waxa uu yiri waan ogahay dalka hadda waxa uu ku sugan yahay waxa ay la mid tahay 1980-kii balse xaaladda dalka xilligaasi waxaa dumiyay reer galbeed iyaga ayaana ka dambeeyay oo inta badan boonboonayay colaadii dalka ka jirtay balse maanta arrimahaasi oo dhan cashir ayaan ka baranay mana doonayno in arrimihii horay u dhacay maanta nalagu xayo amaba nalagu cabsiyo oo la yiraahdo dalka dhibaato ayuu galayaa ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaa waxa kale oo uu sheegay inaysan jirin dal kale oo ay leeyihiin isla markaasina ay aadayaan balse uu dhimanayo shuruucda iyo sareynta sharciga dalka Itoobiya isla markaasina ay iska celinayaan xooga TDF ta ay ku soo duulay ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaa doorkii bari u dambeeyay inta badan warbaahinta si isdaba joog ah ula hadlayay isaga oo bogaggiisana ku soo qoraya qoraallo uu ugu boorinayo dadka in nabadda la ilaaliyo isla markaasina laga qayb qaato dagaalka lagu difaacayo midowga dalka Itoobiya
رئيس الوزراء أبي أحمد أيا وهو على الإسئات وكل وكلك المياء باشا عالم كإسلام مركزنا وحقيقة على ذن يان إن حلك أو بنيو سي الله لا وده حاجود أما بقى هلك سي أي لبضة دنا عيسكو حيو عيسكو سو دوادان بلس أبي أحمد أيا أنت بدن وحقيقة كيسنا يا موقف كيسا اه ان اثيوبيا او ميدسان او حكومه اسلام مركزنا مرنبا ايسان سورتغل او هين ان او كبخو دلكا اما او اسعزلو دغال خوغن ايا وها اي كسودان اغاميل اي وليبا اكله او شلي اي مركله اي دب او فرين عن فرتا اي وليبا عيدكا ميليتريغا عيدمدا تي دي اف تا اي اول ايا مالمه او دنبيي waxa ay dagaal xoogan ay ka wadeen amaba uu ka socday aaga mille halkaasii oo ay doonayeen gacan ku heenteeda balse dooki bari u dambeeyay ayaa halkaasii weerarkii ay hayeen TDF ta ayaa socon waayay waayo halkaasii waxa ay kala kulmeen iska caabin aad u weyn balse ciidamada aan farta iyo waliba kuwa military go isbahaysanayo ayaa markale shalay waxa ay bilaabeen ama ay fureen furin cusub kaasi oo ah gudaha dal gudaha gobolka waqooyi ama gudaha gobolka Tigreega inay galeen isla markaasina ay halkaasii ay ka bilaabeen dagaal culus kaasi waxa laga soo sheegayaa khasaare aad u badan in la gaarsiyay xooga TDF ta iyaga oo halkaasii lagu gaaday ama dhabarka laga jabiyay ciidama aad u farabadan oo TPLF ayaa halkaasii ku leeyday maalmadii shalay waayo halkaasii marnaba kama aysan filaynin in uu dagaal oga imaanayo balse shalay ayay la kulmeen dagaalkaasi waxa ayna kala kulmeen jab aad u xoogan balse laga yaabo in saacadaha soo socdo wax kale ay wax isbedelaan hogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen Blinken ayaa u sheegay Demeke Mekonnen sida uu uga walaacsan yahay colaadda ka aloosan dalka Ethiopia wuxuuna carabka ku adkayay sida loogu baahan yahay in si degdeg ah loo xaliyo colaadda ka jirto gudaha dalka Ethiopia xoghayuhu wuxuu ka walaacsan yahay baaqiisa ahaa aan ku celiyay xoghayuhu wuxuu ku celceliyay baaqiisa ahaa in dhammaan dhinacyada isku haya colaadda ka jirto gudaha dalka Ethiopia in si degdeg ah oo dhab ah looga wada xaajoodo taasi oo aysan jirin in aan lagu xirin wax shuruud ah labada dhinac xogayaha Mareykanka Antonio Blinken waxa uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in si degdeg ah loo gaarsiiyo waqooyiga Ethiopia gargaar bini'aadnimo oo aan lagu xirin ama aan isurtaag aan lagu sameynin sida markaasina ay taageeraan dhammaan bulshooyinka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen ayaa dhankiisa waxa uu u sheegay xogayaha in Ethiopia ay ka go'an tahay in la gaarsiiyo gargaar isla markaasina aynan marnaba aysan ku sameyn isurtaag balse inta badan isurtaagaha laga kulmayay dhanka TDF ta balse hadii iyaga ay ogolaadaan aysan jiri doonin wax iyaga xaggooda ku saabsan oo ku adkeen ah dowladda Ethiopia ayaa waxa ay markala ay ka soo dabacday shuruudihii farada badnaa ee markii hore ay ku xirtay wada hadallada ay la gelayso xoga Tigreega maalmihii u dambeeyay wada hadalladii socday ayaa inta badan waxa lagu gorfeenayay shuruudahan farada badan ee labada dhinac ay wataan dowladda Ethiopia ayaa saddex shuruud ku xirtay in wada hadal ay la gasho TPLF ta shuruudda koowaad waxa ay ka dhigtay marka koowaad waa inay dhamaan TPLF ay ka baxdo dulka ay qabsatay kana qabsatay ahmaarada iyo waliba aan farta marka labaadna TPLF waa in ay sid waa in ay aqoonsataa dawladda dhexe oo hadda aysan aqoonsaneen qodobka saddexaadii ayaa waxa weeye in dagaalka ay joojiyaan arrimahan ayaa waxa ka hadlaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia Dina Mufti balse arrimahan ayaa inta badan fari aan ka qodneen isla markaasina mar waliba shuruudaha hor leh lagu xirayaa daawadayaal waxa intaasi inooga dhan waruxi dalay dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan mid kixiga ku maadeeyayno nabad gelyo